السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودو هذا أصحاب فاتوش فاميلي كحرا سيدا ما أنت كركو سو أركتين وحن ربا إن أنك هذا برنامج كي قحوتيغا ووح عصوب كسو بحي حلو دنبا أصحاب مسج يسو دريس فاتوشي كسو هذا فاتوشي كسو هذا ما شاء الله حدا كسو هذا ليا بكوس وحا عدستين بانو كشاقيا مركا وحيابا بضن بانك هارا لنا اسبب بدلي يو وحيابا كعصوب إن شاء الله هذا نقول عصبت هاي فلان فاتوش فمير سبسكرايب صار و channel لوجو تلقى الكوميونتي إن لوجو فائدة يو وحقستو أي حسين يعني وأي رهادنا يعني مركا حياو بضم بان كهلا برمام كيدي فمير كان كهلا وحن كوري إن بعد إهان أن كهر الدونين وإن شاء الله كسو هذا دون سيدو كلا نيوسيا دا أي حسين يعني كوميونتي جانا وأمريكا أيان كهلا سيدو كلا وحن كهلا ريمها إيميجريشن كحوتي يو حيا الله صورن مركا سبسكرايب صار هذا جنا كيجي لكل انتي جنبلير كفرة انت بوحي كعاونة سا انا يعني ملك لآدن آد بن وما سيدي أصحاب ما شاء الله قالية ايا ايقو حرام كوكا لقالية ان مقصو بيران ايا الرجينين هدي الاه ادمو هدبا ان واحد عضي ان واتي آد اويدين ان بايدن مدح وينها عصب لغسو قيي او بيري باعصاو ان او شاغي نمبرس او قحوتيغا او إن كدر الدونة وسيادين دونة بحوتيكي ودن كان إيمان جري سيدو كلا او قاضي بانان كي سهرنا ودما دا إسلام كا إن إيا ودما بدن او لساري دولد دي كوري سا أي سارتي إن إيسا ودن كان إيمان كرينين مركا إن بدن بالي سوغي إن بدن بالي الوير حقيا كل ما تي إن آوي وادقي يري قحوتيكي يبان سيادين يا وح بدن ورقض الله دري وح لها الله شلبي هذا الشيء دولد دي ساء مدحوينها وحا اسميان لابا وربا سوى قلب بحي مركا فرست وربا سوى بحي حدنا متكا كسوى دو بحي مركا متكا هورا محوها متكا هورا وحوها ان او مدحوينه كو اكايستي او ورطا فرست وحو صحيحي good news اه ان اول هورا ما داما لساري قحوتي ايوكا او دمدي لساري ان يسين ايمان كرينين ان او كاقاضي او دهي قحوتي او بلاري و دمدي كسوى بحايا او يري قف كستا يعني وصابح كراسي دو قلي ميدل إيستيغا إيا ودامات أفريكا إنا صابح كران بحو تيكي سوو قري كران دولد دي هربان كي إسارتنا إنو كاقال دا وصي good news غا عدر نيوز أو أن لو بيجين وحو أها إن وشان إيا طبان كي كون مدحو أول هرو دولد دي هرفيس كاليار كأي صحيح داي أو دا عاي بيشان سقالات صدن كيدا إنو كو أكيسان إيا مركا تاس با شوك لالسي كاس ويري مد أول حرم حيري لحدن يلا بق كن بان كان يا فيسكال يارك أنت كلمة حد بيش أفراد بان كنتنا شنبلا بق كلمة ما كل وافيري مرك لحدن يلا بق كن بان كان يا يوري سنة تدم أنا وحنا أسيادين يا بقول الله بعثنا إيش نكون ساس وما هين صو حيري شال أنت صاب حين الحوينها أفاين ديسة وحال السماين يا شن يطمن كي يكون بده الحوين وكو أكاستي سنة كا dawladdu hor waxay ay waxaysay bu saxiixay laakiin wuxuu u furaya wadamadii ay ka xirnayd oo qof kasta hadda 15 kaas kun ku soo bixi doona 15 kaas kun maxaa ka imaaday so far sanadkii dhexdiisa waa sanadkii ugu socda 2010 baa laga keenay marka wuxuu yiri sidoo kale wuxuu saxiixay in la isbeed gareeyo oo la dadajiyo yani by September 30 yani dadkii la keenay 15 kun kala dhamaystiro because markii loo fiiriyo isbiraha yarka haray way badan yihiin because hadii inta ka hartay 15 kun yani dad badan imaamaha soo taasna news fiican bay ahayd laakiin news ka aan loo bigin wuxuu ahaa inuu 15,000 ku adkaysto marka maxaa dhacay waxaa la buuq baa dhacay marka dimuqraadigiisi uu kala kulmay oo iyo kuwii dadka keenista dadka resettlementiga wadanka la keeno u hadla oo afayeeninta u ahay la hadleen ee dhahan this is wax macquula ma aha si aad ugu ekaysanaysa oo promise-kaaga iyo balanti aad qaaday shalay aad u jibinaysaa because waxaa tiri shalay soo ma ahan qaxootiga adoo cidna ku qasbin baa tiri campaign-kaaga ku gashay oo markii ula door la dhaariyay uu saxiixa in wadamadii banka ka qaaday qaxootigii la keenayo dadka excitement baa dhacday yacni aad bay u farxeen in wadankii ameerika uu kusoo noqdo baalka uu kaga jiray caalamka oo ugu horreysa oo ahaa in qaxootiyada uu soo welcome garay oo wadankiisa uu keenay weliba qaxooti badan laakiin dowladdii hore ay gaarsiisay la mid yar marka waaya dhacday buuqii markii shaal dhacay isla markii waxaa soo hadashay gabadhii white house afayeenka ahaa waxay dhahday mistake qalad baa dhacay marka waa laga noqday warkii hore shan iyo tobankii kun ahaa madaxweynaha ayaana soo saaraya by may waa bisha shan iyo tobankeeda qaxootiga cusub oo la keenayo
iyadoo ka dhawaajisay in aysan ahayn wax realistic, yacni gool oo la gaari karo 62,000 oo qaxooti inta sanadkan ka dhiman in la keeno. Laakiin wuxuu soo saarayaa wax cusub oo war cusub, yacni meena waxay waaye nambarka 15,000 ayuu kordhinayaa, marka buuq baa dhacay, isla shalay waa isla Friday the morning, subaxda hore soo baxday, haddana waa laga daba keenay. Way soo baxeen, way ka noqdeen, waxaa dhihi madaxweynuhu ka noqday. Marka qalad, yacni qalad baa dhacay, mistake baa dhacay. Marka waxaa la sameynayaa bisha 15-keeda ayaa warka ugu dambeyska la soo baxayaa oo la siyaadinayaa qaxootigii. War cad waa, yacni intii hore lagu adkaysana maaha new numberka oo aan kan ahayn 15,000 wuxuu soo baxayaa buy markuu lagu dheeya leyra kama dambeyn karo. So marka that was relief, yacni waxay ahayd noqotay because waxay kala kulmeen waaye dimuqraadi badan, dad badan oo dhexdhexaada, dad badan oo qaxootiga u hadla, advocate u ah oo u hadla qaxootiga, all of them, because dad baa jooga, you know, dowladdii ku jira, wixii dhan waxaa la yiri macquul ma ahan, waxaan promise-kaagii waxaad noqonaysaa, yacni dowladdii hore oo laba yaabana ayaad low kasii noqonaysaa, kasii hoosmaraysaa, waxaana wixii lagugu doorta ma ahan, yacni feerna ma ahan dadkii qaxootiga dhooban yihiin inay saan lagu sameeyaan feerman, because dad baa qaxootiyadu ku dhibaataysan meel kasta ay joogaan. Yacni qaxootiyada hadda lagu dhahay Soomaaliya kaliya ma ahan, yacni oo loo fiiriyo wadamada aan joogno, meel kastaa laga hadlayaa, ma fahmin. Marka waxaas ma dhici kartaa lagu yiri, wax noo qalma ma ahan wax kala sheeg. So ilaa may haddana waxaa dhacday isla markii xalay late Friday bay waxay isla galeen telefon, bay iskula hadleen maxaa la dhihi jiray kuwa advocate ku ah resettlementiga iyo dowladda. Marka waxaa sidoo kale la soo xaqiijiyey oo ah in May 15 laga soo hormari doono deadline-ka ay sameeyeen, in ay kasoo hormarin doonaan oo yacni war cad uu soo saari doono nambarka cusub oo la keenayo. Sidoo kale waxa uu sameeyey madaxweynuhu in uu yiri waa in dadkii la dedejiyo, dadkii sugayey, that is good, waa dad wax fiican waaye, wax fiican ay u tahay dadka qaxootiyada jooga, maasha allah. Weliba dadka waxaa la focus gareeyey, xataa already la fed gareeyey, you know, dadka oo already processkii maray, wax kasta la maray, just sugaya in falaydkooda loo soo dhijiyo kaliya, oo diyaar garaysan oo waxba ka dhacsanay caafimaad. Yacni waxaa laga hadlayaa dhinaca securitka, yacni wax kasta la soo mariyey oo diyaar ah, wuxuu dhahay immediately lagu soo qaado oo dadkaas la soo qaadi doono. Insha Allah, that was the best. Midka ugu qatarsan ku jira waaye, meaning waxa waaye dadkii fursad bayse yeelanayaan, dadkii hore oo dhoobnaa qaxootiga oo falayd sugayaasha ayaa waxaa la sameynayaa, waa la soo qaadayaa, dadkii kale de waxbay mari doonaan. Soo waxaa la sugayaa hadda nambarka cusub ay soo saarayaan oo by ay dhaheen 15 May 15 dooxala late Friday-di ay kadib mariyeen oo dhaheen yacni way kasoo hormaraysaa, waqtigii ay sheegteen ahead of time bay noqonaysaa insha Allah. Marka that was a good news, waa good news cusub walaal shalay. Yacni Fatuush way soo gudbin weyse, waxaan dhahaa they have to do something else, yacni wax kale waa inay sameeyaan. 15,000 aan ku adkaysanayna wax macquula ma ahan. Soo markii late-kii ay galabtii ahayd warkan usoo baxay in laga noqday, taas qalad ahayd, dib loo noqonayo oo gaabkii la reys gareynayo nambarka qaxootiga imaanaya, farxad bay ahayd, because waxay farxad ku tahay dad badan baa jira wadankan jooga, wadankaasi jooga, dadkooda ay qaxooti joogaan, dad baa jira qofna u joogin wadankan oo qaxooti wax ku sugaya oo justi sugaya in yacni falaydkooda loo soo dejiyo, lasoo wado. Dad baa jira inta falaydyadoodu already lasoo dejiyey wiigagii hore laga kansalay oo dib loo waxeeyo oo la yiri madaxweynuhu ma uusa saxiixan, oo saxiixiisa cusub baa la sugayaa. Marka oo dadkaasoo dhan waxay u tahay good news insha Allah, gaarsiiyana cajiladan dee dadka ay isleedahay way qusaysaa, si ay uga faa'iidaystaan u dareemaan yacni inaan meelna lagu hilmaamin hadday dadkooda qaxooti joogeen iyo hadday ayakuba qaxooti joogaan. Insha Allah wax fiican bayna noqon doontaa, wax kheyra bayna noqon doontaa haddii ilaahay idmo. Dee waa Fatuush Family oo na dhahaysa subscribe channelka, subscribe saara haddii aad u dareemaysay channelkayga inuu community-ga u faa'iideynayo oo wax un faa'iida yacni aan aad ka dareentid, fadlan asxaabtaada la sheer garay, ayakuna sidee noo subscribe garayaan si ay Fatuush Family u follow garayaan. Waxyaaba badanna insha Allah waan keeni doonaa oo soo bandhigi doonaa community-gayga, aan sidee way ka faa'iideysan doonaan
every day wixii ina anfaca insha Allah igu ogaada inaan table ka keeno aan ka wada hadalno hadii ilaahay idmo asxaabta Ramadaan kariim insha Allah inta dib u kulmi doono Fatuush aan dhaysadaa Ramadaanka ilaahay nagu dambi dhaafo Ramadaanka Ramadaankiisa kale ilaahay nagu gaarsiiyo anaku caafimaad qabna insha Allah assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.